ولدكي دهيي بقر بقر كعير بانا هايي او انو كسعون ويني او انو كشغيسن ويني او انو ملك ابي ويني او او مدكي يا حقي مدكاس حقي ابي ما انت ما حقي ابي وانا ما سوق قبصنين ها شير غري شير غري كو مجوكتي كو مجوكتي هلا شير غري عاد هبر قد ونيكي بقر كا دهي او ما واحد بحيو هي او نينكي دهي جيم كا وحان وباجي على مسارك اون داروت كلي بحيدا او قدونتي ما دام اللي يري واحد ديري اروش با جيم ديلي بو عاو دهي او انت قول صفر تاني بحيدهي اروش با جيم ديلي جيم ديلي درتي بحالي لبحيضة وقدون طي وحن وقدون طي داروت بان سدح اللي بحكا صوحي لو داية سدح اللي بحكا ما الله ما الله وعاسا مركا خونا هيا دادبان ونهاي دادبان لدو دينا ومدبان هقامينا هقام ووعوي دمقشد اللهين وويل كشيقا هاي مسكين كا يا ماشا كوخو ضي وكو عيارين انت دهين سورة بين سوقاتين وكو عيارين انت دهين بي سورة بين سوقاتين مركا سي دهين ماش يا جوغا با هاي مركاسا جي 7 يدار على السوق يو قبل لبا قبل دوزو قال يديانا حسين يا لما ديانا جفت درتا يا إلهي إذا كل عرشي ما ديانا جفت درتا أوي قرقرت في العقاق قبطي قرقرت في ال وين هوي أنا هاي فوت إمباير بان هوي أوهاي بالان كريفا ها مدقان مدقان وكا شيء أو عير نشاقا كلهين أو دولي أه أو دنتي بأسكو قيم الناشان هذا كوشي يا والله بسم الله تلا عيرك حلاشة أنا عبد الله دوف لي كذا بيان أو تاجر سيهين أو نبيض لي وعن متجه متجمع ليش أسكون عير شيء أنا يا شيء كتو بهي هي ها بقرة تايمية بقرة كدارولة دارولة بقوا أمام أنت ها ويا مرك ما أنت محل جوا عاو محل جوا هبر قدر تكلا سعد يا سلامة ولا عي حلو ذا الجوع عيني انتي اللي بحيا درين او جيم عياري او رويال فاميلي بقى هدو حيو عياري انو حولو هودي ناقو هودي عرورتو دو لقو عيني برا بايلر بو هانيكي حوليس لقو عيني او ناكتيس العيني عرور هاي وردات كان دات كينا واسكا نحصاري وعوة يعيشة قرب نفسية مع المكرة مع ايفتا مع ايذاك لو كيب قلق قرمي اير بقر خيرانا بقر ان هذا الكيس اللي مقلين بقر ان جيف بقر عندت كيسة دي رجلني بقر اللي بحيلة دار وضحة والوع ما مضي أداه ماشى سأسوي جوجنا ها دقن ولا الوح يقول لي وح ويهدي دت كان إسكا مصنع لها هين عاو دت كلا إيدي لها هبر قدر بقى إيدي لها هبر قدر بقى بطلع كرف لها ها هبر قدر بقى بطلع كرف لها عاو لكن كمر في كرة هبر قدر سلا إذا حلو ذي الوع أي سام ولا سقطار عبد الله هير وحمي اللاو وحمي اللاو هاي شالي هبر انت اللي اسكت حساري بل لي هاي كابتن ايوب وصو ساري سوى كوع عياري وانت انت كي قبتو ماشي جست جست داهر اوكو خصلي داهر يا سوق واحي يا سوق انت انت كي قبتو اقول لها سانا بدات كاذا كاملكو ادي لابسو لدف توسي توسي انت يا كاد لك شي يا ويلي العيرة باي قد لي يا مو كاد لي وكاش عتري سني هاي لكن داهر انت لو وطي يا ميل لغو مسو حر اللي احنا لغو مدفن داهر واتا وحكا للرقي سابو كلا جف وحو عاد بقر كشنت صومالي بابا ما انت لو دورت هاي بل عادوكونا بقر كشنت صومالي لان هاي مصير ورنين مصير سم حقي وحو يسير محالو سميا نين مصير سم او نين كلا كم مصير سم محالو سمين كرا وحالو سمين كرا ايشاك ها waxa lagu sameyn karo ii sheega ninka nin ninka la kama seersan haye maashaas awa oromo inay bahalka ii sheegsa wallahi billahi tala nin habar gidile inay oromo ka badi kar ee waxa ka badiyay wiilka yariiska waxa ka badiyay ee bi joola ka badiyay bi joola ii afar taxbe oo unsata ee meesha habeen walba qolka ka soo furatay tirada anaga wajiga la xeer tan tirada wajiga la aan ku socna wajiga ilaahayna lama yaqaan ciidan cunayna hadaan doono wajiga la xeer badanaan la yiraada ciid way dhaqaaqaysa wariya alle yaqaan inta la eg wiligay ii allahay ma arkin wiligay ii allahay wiligay ii allahay dad isa u dhacdaynaya oo been inta isku sheegay wiligay ma arkin hay
كو جيفتر كهاني مدح مو كستومة قرقرب قرقرب فيلر حقيقة بتا أو حقيقة بتا قرقرب دي أو قرقرب دي أو حقيقة بتا أو اللي يسكر حبيه قرقرب فيلر أو اللي بمجي دي ما هلي بحال صوتور تمس عطور تا وقرقرب فيلر أو مجوك تمش مصبر عيفة دي كجرتا بلكو عيابة وحاس اني ماذي وعلاشة تمكوله هيا وحاس اني ماذي وقفقة ورميد ولادة عاون ميو او ميد بحالكي عاون ميو او ميل او مصعده او وحاسد حاسد حاسد اذا حاسد سو ايض قرآن سو معها وحاسد الا غما نداخو ريبي قيدنا ما داخو الا غما نداخو ها وانا احمل صفوان عاوة احمل صفوان عاوة حقيقة بتا حقيقة بتا احمل صفوان عاوة ها سو قبنينا عاوة ريبي قيدنا ما داخو لا كمان أدق واحد سنمدي سوق بس ما دحوي سوق بس سوق بس السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام دد بدن أو يشك ديك لي ليهن دد بدن أو قرن كين بتبادين ما عاد صلاة كذا شيء وها كذا شيء دد بدن أو يشك ماركنو وحقل dad waxa ka dhashay taariikh leh dad waxa ka dhashay facweyn kule umada Soomaaliyeed dhexdeeda waliba indhe weeyeen dhalinyarada yar yar oo aan waxa faansaneen oo kuwa aadiga ka hadlayso oo aad ii sheeg meesha magacyadooda ama ka sheegtay ma matalaan waxay ka yihiin qayb yar oo ma aragtay seenta uga taalo oo laga xishooday oo anagu aan ka xishoonay oo inta aan is dhayno isbar qaban doonaan waa ii sheeg markan oo idaba yeelo doonaan wardadka ii sheeg markan oo waxay noqon doonaan indhahooda noqon doonaan waxba ay barad doonaan waxba ay fahmi doonaan ka aamusa ka waadiidin nag waa saddex iyo laba waa ragga xataa waaweyn oo beesheceere la yaqaano meeggooda kulul yahay oo rag la yaqaano ah ee ma aragtay ii sheeg haweenimadan indhaha ku kuusha siiftoodana garabka ay u suran tahay oo intaa u dagaalamayay oo afmaal afmaal dhalay wada ah oo wada caqli iyo karaamo iyo sharaf leh inta meel soo fadhiistaan kuma dhacaan maanta sarqaan geesdiir ee yaqaanaan in maaragtay ii sheeg ay tala ceer ama ii sheeg talo oo ii sheeg dad ay leeyihiin habar gidir ay leedahay in maarkin oo la hoosgeeyo waa wax dulmi ah waa wax qalada waa wax loo baahan yahay inay ragga iyo ragga kaleeto wax galka ah ay ka dhiidhiyaan ay ka xanaaqaan annaga sidee inoo gubayso xumaan naga ma ahan inta haddii maanta cabdullaahi yare ama daahir calas ama aniga aan nin isqabsano nin inaan nahay aniga intaasaa liicaayaa intaasaa wax liiga sheegaa intaasaa xitaa qabiilkaygu aan waxba qofna u geysan aan lacaayaa probleem ma lahan qofku waa lacaayi karaa waa la mucaaradi karaa wax weyn maahan laakiin waxaa habboon maalintii ii sheeg walaalkaa oo qalin yahay inaad u heli karto gacantaa ka qaban karto rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman macnaheeduna ay tahay walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo walaalkaa hadduu ii sheeg oo gardaran yahayna u gargaar hadduu qaldan yahayna u gargaar hadduu saxan yahayna u gargaar macnaheeduna waxay ay tahay xadiiskaa sida barbar ka qaldanay dadku u fiiriyeen maari waxaa lagala jeedaa walaalkaa hadduu dulman yahay inaa yaac dhihi kartaa oo aad dhihi kartaa wariyaa waa ida darantay dadka fadhiiso meel suuq baa tahay waxaadan adiga taariikh u lahayn waxaadan fac u lahayn waxaadan sharaf ku ahayn waxaan karaamo ku ahayn walaalkaa hadduu kuu horseedayo waa inaa ka qabataa aniga dadka fiiriyemay dumarka iyo caruurta iyo dadka waxa magaratada dadka fiiriyemay waa la taageeri karaa qof ii sheeg idris waxa waaye waa nin dhalinyaray wuxuu leeyahay taageerayaal badan uu leeyahay oo arrimaha bulshada ku saabsan gabdho ah dumar u badan way taageeri karaan codkoodii ku taageeri karaan waa la saxsanaan karaa fikraddiisa la saxsanaan karaa wuxuu waday la saxsanaan karaa laakiin markuu masiir nin rag ah waa hadda nin rag ah masiirka uu leeyahay markuu soo dhici istaago oo booskii loogu talagalay uu ka soo bici waayo oo geeskiisa ka qabsan waayo waa loo jawaabaa qof walba oo ii sheeg maarkin oo magaca hawiye ii sheeg ximbaarsan baan u jawaabaya dadka ka qabanayo sharaf iyo karaamo taas baa ka leeyahay waxaan rabaa mar dhaweyd cabdullaahiyow annagu haddaan nahay dadka soomaaliyeed weliba beesha hawiye haddaan nahay annagu mar walba dad diyaarsanaan nahay walaalkeen caruush ciyaartiisa muddaan ka warhaynay dhammaan giftarka ee ii sheeg beesha hawiye ee leedahay oo hal qof ka maqneyn ree noord america u badan yihiin intooda badan xalay way wada diyaarsanaayeen meenkuu ma sheegaya xalay whatsappaan ku wada hadalnay intooda badan dhalinyarada oo giftarka weliba a u badnaadaan kuwa abar gidira u badnaadaan waxaan qarinayay ma jiraan
waxaan ku balanay ninka odaga ah abeen dambe in ninka ormada ah beerka looga dhaco waliba waxa haysanay 1,700,000 koon iska badan ay rag isku qoreen weena diyaarsanayeen laakiin xilladu meesha ay ka dhacday waxay tahay saacadda Mareykanka waxay u ahayd saacadi waxay u ahayd qaarna magribi u ahayd qaarna casri u ahayd qaarna waxay u ahayd ishaq xilli ay soo kicin ragu inta badan way shaqeeyaan raga intooda badan hadda propeller waa arkayseen meeshaan oo hadda murafayaan ishaq waa uga koonisku uga buuxa dhalinyarada kale tan sidoo kale ayagana waa ugu jiraan waakay meeshii waa nin iska xaraaqsan oo ahaay dhalinyarada uu soo qabtay waa nin qalbi fiican waaye een ishaq dhalinyaradii dhamaan waa wada joogeen dadka qofku markuu xaraaqsan yahay game ciyaaro niyada loo dhisa sida adiga aan sameysay nin gamer aad tahay nin faasir aad tahay waakay niyada u dhisto dadkii yaa ka tiri waaniga sida aan damacsanahay way shiiqu waxa uu ma sameen wuxuu ahaay nin ishaq dheelay ciyaartu wuu dheelay ciyaarta Soomaalimo ku dheelay Soomaaliyo dhan oo u soo hoyatay qaladka wuxuu asaga oo dambi ku lahayn malihin anaga hareeriisa faaru junay qaladkan anaga iskale shiiqa halkan waxa kale heshay arush raali noqon kale yahay adiga lagaama badin anaga naga la badiyo ninka nin qabil maahan nin ishaq waxa waaye diinta faafiya waa nin dhalinyaro ah oo qalbi fiican waa nin diinta islaamka iyo wanaaga dadka walaalaha u wada sheego qof walba oo walaalkiisa oo gafan si wanaagsan iyo khair ma ahan wanaag ma ahan wuxuu maan waligiis allah asoo qofku haysta maan arkin marka aniga ninka odaga ciyaamadiisa nin la heesa kara ma ahan nin nin dhan qabiil loo fiiri kara ma ahan nin qaab kale ama nooc kale loo eegi kara ma ahan ninka caawa anagoo dhan waxa waaye iishay garbiisa ka maqneen annagaana iishay khaladka iskale waana qaadanay ciyaamadaana saareyna aad iyo aad uma saarta arrintaas aan ka leeyahay arintu waxaan rabaa marka Idris Bebe inaan ku soo noqdo. Idris Bebe waa waaye ninka dhalinyarada ah ee halka joogo oo bishii Ramadaan iyo wixii ka horreeyay dagaalkii dhulbaanta ee daarood ee Iishek iyo Isaaq ka dhexeeyay Suudiya waa ka xishoonay. Xishood aad u fara badan looga xishooday. Xishoodkii maanta halkaan uu soo gaarsiiyay. Maanta wuxuu soo gaarsiiyay in ummadii kuwa kartida lahaay ee kuwa dabaala ah ee ka hormaran. ee ka hor imaadaan maanta wiil ceerka u dhashay wiilka sacadka u dhashay wiilka saleelaanku midka saruurka u dhashay iyo kan ii sheeg maarkin oo mudulood ah iyo kan mursadaha iyo kan xawaadlaha iyo kan baadacadaha iyo qof walba oo ii sheeg awiye ka mid wuxuu xaq u leeyahay haddii maanta ay wax ka qaldamaan beesha awiye qof ka mid ay wax ka qaldamaan daaroodka waa aragteen say iskugu hiilinayaan ka kismaayo joogo iyo kan libaayo joogo iyo midka ii sheeg jigjiga joogo inta waa isku xiran yihiin annaguna sidaas camal wey waa isku xirannahay wadad isku xirnaanahay qabyaaladana sideeda waa waay waa sida ii sheeg maarkino basasha camal waay waa fiiqantaa haddii dhanka wanaagsan loo fiiriyen waa wax fiican oo difaac badan ee leedahay oo qayb walba uu difaaci ka leedahay waayahay madaxweyne waxaan rabaa laba su-aalood oo kooban inaan ku weydiiyo waa dhammaynayaa meeshaan inaan ku gubayo walaalaha ee shicir ee ii sheeg sharafta leh ee ii sheeg habar gidir curud curudkooda ah ee caqliga iyo garaadka leh tiktok joogo walaalayaal waxaan idiin qalmeyn qof walbo idiin quuraayo idiin dhigayo walow walaalka ama aabaha ayaa haakiyeel magacaan meel foga laga keenay meel iisheeg waxaa laga keenay iisheeg maarkin oo iisheeg ummadda hoggaan wah meel cudud leh meel sharaf leh meel karaamo leh wanaag iyo sharaf walbaba idinka ugu horreey jiray haddana waa ugu horreysaan labada cunug iyo saddexda cunug oo kale iska qabtaan waxaa waa rag badan oo xaniyale oo aan magacooda aan halkaa ka sheegin oo iska dhiiqaysta laakiin markii arkeen meeshaan in god magaca lagu ridoy waa ka dhuuntay sheekad laakiin inaad ka dhuumato maan geysinima inaad soo fadhiisato u bariirtaa leedahay waa edab darantaa hebelow waa qaldanta waxa awoodidna waa qalad inaad dhigi kartaa qof madaxweyne waa mahadsan waa dhamaysa xumalayna kontiga salkaas uu gudbi ku socdo su'aalaha waa madaxweyne waxaan rabaa laba su'aalood oo kooban inaan ku weydiiyo ay madaxweyne saw aragtaa dad gifter ah oo walaalaheena oo hadda beeshaas sharafta badan ee aad sheegtay ka dhashay oo beelaha hawiya dulmiyey kow aniga ay dulmiyeen markaati baa ka eheeday labo amoora la dulmiyey markaati baa ka eheeday saddex maxamed agshay oo curadkii hawiyaahay baa la dulmiyey maanta in arrintii hadda ay anaga axmed may maqashaa hello madaxweyne madaxweyne mee maqashaa cabdullaahi mee maqashaa cabdullaahi baa ku maqlaay maxay halka halmar ay meesha igu celi halmar maxay dhahday waxaan ku eray niman walaalaheena u meeshaa nala joogu jiray oo gifter ah
oo waxa weeye hawiyaha xaqooda ka jirsada oo daaroodka u dheela jira oo ninkaas waliba hadda caawa game ka dheela walaalkeen ah ee Arush ku heyb ah ku qabiil ama ayr ah maxamaagshay dulmiyeen aniga ay dulmiyeen amooray dulmiyeen cid kasta ay dulmiyeen caawana wiilkoodiiba halkaas nin oromo ah ku horshan laystay arrinkaas maxaa kaga jawaabaysaa madaxweyne maadaama taa mas-uul hawiye aniga hadda kadib waa soo caga dhigtay baan idinma sheegaayo waanay u wada taqaaneen kulligiin dhalinyaradiinnaan meelsha aan ka soo bilaabay dagaalkan iyo qadiyadan iyo hawshan markii maxaladan iyo marxaladan ay taagan tahay cid aan ugu jeelo iyo cid aan u fiiriyo iyo cid aan u arka ma jirto waxa xaqiiqada ahaa meesheeda ku dhuftaa waxa aan rabaa cabdulaahi inaan runta kuu sheego cabdulaahi ninka idris beebe la yiraahdo aquna aqoon fiicana u leedahay waxaa xasuusataa hadda ka hor ninka royal family la yiraahda dhalinyarada ah iswiilin uu jooga ombaleyn ayaa game buu soo dhegsaday sax waxaa game kasoo daba dhegsaday idris beebe sax caawa oo ugu dambeyso intaa xataa markii oo amooro uu ciyaarahayo idris beebe wuu soo dhegsan jiray adiga haddaa ciyaaraysana wuu soo dhegsan jiray anagu beel hawiy ahaan u fiirinayna mar walba idris xalay cimaamadkii wuxuu usoo dhejiyey adiga waa fahmi kartaa walaalkeen aroosh caawu ciyaaray sax xalna asagana cimaamad uu lahay inaa ogeyday in kala maaqaan geedan wax la qarinahayo wax la isku qarinahayo ma jiro haddii adiga aa dadka ka cishoo is lagaa xishoo maayo waxa waayo sheekadu bannaanka imaanaysaa ninkaa wax qadiyada ceerna malahan wax ii sheeg mid qoysna malahan waa nin jeebkiisa iyo hungurgiisa u socdo dadkaana in laga celsho oo laga celsho oo laga celsho waayo si xun meel xun intuu nageelahay taa weeye horta oo ii sheeg looga xishoo maayo idris midda labaad ee ah in maarkin oo beeshaan ceer ee ii sheeg ee social media isticmaashon ama tiktok ahaada ama facebook ahaada ama wax kale ahaado haddii ay asaga u deysanayaan ay leeyihiin asaga ii sheeg madaxweyne ah meesha noo hogaamiyo dadka oo noo hogaamiya ku dhaceenaana dee ii sheeg waa ayaga iyo kartidooda iyo ii sheeg meesha uu gaartiyey mikrofonkooda iyo meeggooda iyo ninka ceer markuu mikrofon ama meeg la qaadan maaga ninka daarood meesha ee la gaari doonto ama meesha oo boontigii xariga meesha u dhigi doono hadduusan maanta waxa socdo meesha uusan iska qabanin uusan ka hadlin uusan dhihin xariggaas waa qaldan yahay xariggaas yaa la furan xariggaas ii sheeg anoosaana anookida waa isyaqaan ragga waa sugaa ragga ala iskama taataabanay laakiin xaqiiqadu waxay tahay adigoo fiirinaya idris waxaa lagu ii sheeg lagu riixooyaa inuu ceer yahay ama boonti kaleeto ama wax kale adigu raadinayo oo aad iska indhatiraysid wax xaqiiqada ah oo xaq ah iyo qofkaani wuxuu ogolo iyo wuxuu gooyo qabri waxaa la yidhi qorisaar qori ka qaad malahani qorisaar uu leeyahay qabri ninkaa waa wada naqaanaa waa nin dhalinyaro ah arrimaha bulshadu ku fiican yahay qof walbana waxa waaye meesha ay ku fiican tahay inuu joogaa fiican ka siyaasadda ku fiican siyaasadda inuu joogo ka arrimaha bulshada ku fiican arrimaha bulshada ka sportiga inuu joogo taataa baa ii sheeg kaa leeyahay su-aashaadiya marka aan rabaa inaa ii sheeg si directiya ofocus koreyaniyo niyohow waxaa jirto dhalinyaro oo ma arkin oo kalangaran weysan aabahood iyo hooyadood kalangaran weysan